بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكن واتي المالتي في آخر قيار تاهود النقا داواني ساي نقا هالي هذا سيستم كاولي سيدي عن هوري دي شيء جتني نقا نابريد كسعودة يدي بليس وحين وقا تاين تبضانينا أنو لصود دهانو وقتيادة عام بلابي نبرنام كريدة marka idinku nu jecelnahay inaanu xaaladaha guud aan dib loo wadaagno. Hadda waxa weeyaan waxa inoo bilaabi doona barnaamij kooban oo aynu dib ugu eegi doono qaabkii ay doorashada Soomaaliya Muqdisho uga dhacday iyo waxyaabaha laga filan doono dowladda cusub ee markaas Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano oo hore oo markaas waqtigii ugu horeysay ee laga baxay dowladihii kumeelgaadhka ahaa. Madaxweynihii u saldhigay haykalka dowladeed ee hadda badankiisu uu ku wada shaqeeyo isla markaana saxayndaabkii federaalka markaas dhammaystiray. Xasan Sheekh waxa uu ku guuleystay cod tiro badan oo markaas iskoor ah intii doorashada dadana ay socotay. Marka waxyaabaha aynu dib u eegi doono ayaa waxa ka mid a qaabkii doorashada loogu yimid, waxyaabaha laga fili doono political space-ka ama saaxadda siyaasadeed sidee bay noqonaysaa Soomaaliya, halkudhigiisan ah Soomaali heshiisa adduunka la heshiisa muxuu macno ku fadhiyaa, ma hirgelin karaa? Soomaalidu dabcan waa heshiis, laakiin sideeba u sii dhammaystiri kartaa waxyaabaha dowladnimadooda ka dhimanay ay u gaari doonaan? Waxaa khadka inugula jira injineer Axmed oo taqaanaan tafatiraha guud Tilmaan TV barnaamijyada. Marka khadka telefoonka ayuu inugula jiraa injineer Axmed ayaa marka wuxuu inoo dulmari doonaa bal sida ay xaaladu ay tahay, isaga fikirkiisa iyo waxyaabaha macluumaad ahaan uu markaas inugu dheer yahay ama uu nala wadaagi doono. Injineer Axmed, ma maqlaysaa? Asalaamu calaykum Jamaal, waxaan maqlayaa. Welcome. Injineer Axmed, xaaladda doorashadii ka dhacday waynu arkaynay Muqdisho ka socotay, sidee bay kula tahay in ay xaaladda doorashada iyo saxadda siyaasadeed ee waddanku uu ku dhammaan doono? Xasan Sheekh Maxamuud, doorashadiisi maxay ka dhigan tahay? Maxaase la fili karaa doorashadiisa? Sidee baad u arkaysaa adigu oo xaaladeeda aad arkaysa walow muddo aynu ka hadlayn? Aad baad umahadsan tahay Jamaal. Waxaan kaloo salaamayaa Professor Bedel oo isaga oo barnaamij kula daadihinaya. Waxaan kaloo waxaan ka salaamayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran Tilmaan TV oo nashar galaya barnaamij gaarsiiya meel walba. Aad baad umahadsan tahay Jamaal. Haddii aan dib usoo noqdo, muxuu ahaa doorashadii sanad dhacday, waxaa laga filanaya Xasan Sheekh iyo carqaladaha hortaagan muxuu ahaa muddo dheer ay isa soo tarayay arrimahaas haduu dhaltaya. Waxaan kaloo mahadnaqaya iyagana Tilmaan TV team. Waxaan saddexdii sane u dambeysay waxaan ka hadlaynay doorashada dalka Soomaaliya, maxaa laga filan doonaa doorasho coda hal iyo ruux dhici doontaa, farmaajo ma qaban doonaa doorasho, waxaas dhan baanu ka hadlay sidii wax walba siday ahaayeen bay u dhaceen. Waxaan u baraysaa inaynu maartay aynu ka horreynay dalka Talaabo inuu farmaashinuna diyaar u ahayn doorashadu qabto xukun jeclaysi muxuu ahaa iskahorkeen beelaha Soomaaliyeed la dagaalanka muxuu ahaa duur gobolleedyada qoysgeynta Soomaaliya Ethiopia Eritrea waxaasoo dhan baanu ka hadlay waxayna sidii bay noqdeen maartay in bushasa u qaado. Marka haddaan usoo noqdo doorashadu sa u dhacday, runtii waxay ahayd doorasho horta xasaasi ah oo dadka Soomaaliyeed shanta qaaradood meesha ku dool yihiinba ay habeenkii 11-ka bisha ay kulli isha ku hayeen doorashada, xasaasiyad badna ay ka taagneen maadaama doorashadu ay ahayd mid daahday 1 sano iyo 4 bilood, taasi oo markaas ay jiidaa gujiidee oo darxaladooyin badan soo martay, farmaajo oo markaas loo arkay in dictator aan rabin doorasho qabsado qabto loo arkay markaasina isbiday muxuu ahaa awood uusan lahayn iyo kalsooni uusan lahayn isbiday. Waxaa la dhihi karaa marka kalsoonida beenta uu isu sheegay farmaajo inuu ku guuleysanayo ama uu sii haysanayo dalka Soomaaliya anadarteer wuxuu ka helay programkii ay sameeyeen isaga iyo afweerkii Cabdi Axmed ee la baxeen taasi oo markaasi ahayd khiyaamo loo degay saddexda dal
وبشعب كلهم المساكين تال الربيع اللي يصدحوا هاي نقاط بقولها لدوين كلية مشروع على الاستعمار ومشروع على البدل وزيادة لصنع يستحق البرشو حق نقالة حق أمني حق وضع والبا لسكا كاشلو ونسعتين إقonomic فورم مركو أبي أحمد تجيني لغبة هنا صدحت إنا إلى حالان صدح سفارة دول هم سفارة ده متريس لغبة هنا صدح بيلا إنا إلى حالان شو عنك الجوردة الشوغا أو الشوغا جنبلا شو شغلتي خلاص صدحين مقدشو تاسو أو خطرك أهان لا هاي تريتانك وما تصوم عليه وأيضا بقولي تون تجيب أو قاتع هديك لو خلاص واقع شو وين هو قطنا يا بعيسى وراك ما بعنا يكابلا يدبا كابلا ما وين هو حبيا وعمرك هكا خبط اللوضي قوح سياسات وضبكي محوعة بارلمان فانكا سوماردي وعقاردكي مدير يدي دوا وكالية توتلمان تي بي اي نكدقني خطر تقصوص عن تقمد سوماريات باردي حق الدامة اللوسني وحي سوجي تدام وقادس وعوتين ان محوعة فرماج تدين والله نصر وشرع ترى كدر صدو على يبقى هذه محوعة كبلان وعدد بضان هوين بضان اي حاطة وبمر راعين تظلنا عيوب كان ركنت الدويك كنا ما نستطيع لا إلى تويل بدر هي تقال كي تقول قاضي كفوها بعيدا كل تان دت قاري صدم بور تقول صوبة رودو ونبت قاتي ومركاسي نصر حروي عن كسر على الشباب مكوحلون بقتاما إن عن الهدبة إلى على الشباب صوحة وتقوي نبت قاتا ما دام منك صوحة حروي لحري مركاسي الدورش دت الودلي أو مركاس الودلي أو كذا كم وعكرا سعودي عبد الرحمن عبد الشكور بروع عيد لوارد أسكت وادي أشعار الكل لا يهلكه، سواء مركزي لنا اللي يوضعه بعرضه، بعد سعودين روعة مرسل مركز مسكوت يجينه ككان بوشين فرماشو، ما يقصد كورونا تديها، هل كان مكان غير محبوس، كدي نقول نقولنا عامل، ويرغبنا تكي لون تلي روعة عربي سياسي وهذا سعودين، وحاصر سكر وحيك أبو طي شعور سياسي، يا كعمل سياسي، يا إصبحيسي، وعلى سعودين روعة ويرغبك عادي. بروها هي ألام خصيصية وقبل لا يكون تلاه ونوبه كعيدري وحكيت بيه فرماتشو الشراكة كسر على بروها دوس مرة طمان إنه كسر بحيث الجيجي وحاصل وحياة ورد بحيث السياسية ومركز إيش بحيث يعني باش مجردين باش أولادين هي باش هويس مجردين أي ما أنت إيش بكان شلون صدق هذا بيل مركز بوش إن فرماتشو وصل خلينا مترين لكن ديكتاتور وبعد إن هذه العنوس تجلس الله ما أستطيع سارة دولة الصومالية حكم الصومالية للدولج فبعد ما تشعر تحسن تبني بتبدأ إنه ما أستطيع أن أخذ عنه تشو ومركز سي وضع سي وهو حشيك 1991 هوية مرابان دولة ديمو قلت لان مرض الدولة ديمو شو بلان دولة ديمو مرتو كانوا له رمي لكن ركب ما أتكا سياسي السر وكعلم بغن أي خبيه خبيه ما أستطيع استراتيجي في عن الله قادي كرعون أنا أقول لك أنك تقول لي أنا أقول لك أنك تقول لي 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 وين رقوا قاضي وسبتين وبدلا حتى قابل ووسورة قلوا ويني اكستاشيكي ووسورة قلوا واي فرماتوا بسوء استغمر الله بعد ياسين تكتبه لوغة صاري امروها النساء وما في مركز دخل وليني وسبت اشي امروها كوح ما اصروح كستوكا على تدول لأساسين اشي لو صنين ايو اول اول هذا وصورة مدور شي سون علي كنتي برغرام كي اي دي جيين جبلان اي بوتلان ايو بالبعض قرن أما نوع بحيث بشهوية سياسية تورا يورهو وش قي وحمل كاس ما إيه كرا قول أي كنا معطي وحد سعتين إن نوع حتى دورش شو تي إنه معطي على كرديو دورش دي برلمان كا عقل خاصة عين لورد إسباروي وحد سعتين نوع إن أي معطي أما بحلمانة أي حتى قرطب إيران وايد أو جدقوية لوسمي وحاسون أمو على قطلاصي إسباركس وعلى قطلاصي حتى رسول الله دورشان حبيو دعلي وعلى سعوتين دول قوي وبيعي وهي هذه كاس وهي هذه تاريخية ومن الصوماليات بلوها إبر حتى دولة ده ما أعطي دقانة عن حرطة عين سيدة دقاك الصومالي ده NFP بيرول بأي دقو حتى شعور طول قلب الوضحة
jirkooda hajirogaan jigjiga laakiin shucuurtooda iyo niyadooda waxay la jirtay muqdisho ayna jirta taasoo kutusaysa ummadda soomaaliyeed inay tahay mid ama hargeysa ha joogo ama jigjiga ha joogo ama qabitaan ha joogo ama ha joogo wajeer iyo gaarisa inay hal utasiyiin wendayna ay biloobi doonaan ay noqon doonaan laraadi doono soomaaliyeed ama muxuu ahaa ay ummadda soomaaliyeed ka bixi doonto midda okay waxay la soconaa dadka farmaasi inuu isku dayay xaadistaa inuu furaca lacag la siiyo 150,000 ayaa loo ballan qaaday inkasta u codeeya sag ayaa loo ballan qaaday xadabaana waxaa jira ciyaaray kaarka la yidhaha jokerka kaarka maatay turubka ciyaaray oo lacagkii kay qaateen haddana aan u codeeya farmaasi wareegii koowaad markii la maray ayaa farmaajo waxaa la hadlay muxuu ahaa khayr oo markaas lagu joogay ciyaartu waxay usocotay dhinacyo badan xasan sheekh iyo muxuu ahaa deni way wada socdeen waxaa wada socday oo behindthescene ka wada shaqaynayay shasharif farmaajo iyo khayr waa sida warkan usoo gaaday aka birong waa la socon karaa laakiin warkan usoo gaaday sheekh shariif iyo farmaajo ma wada socon karaan codka badan waxaa loogu shakiyay inuu gacan saar la leeyahay farmaajo ayaa loogu shakiyay wareegii koowaad markii lasla gaaday ayaa khayre wuxuu la hadlay ama la shiray farmaajo wuxuu yidhi farmaajo xaalad aad u qasan tahay tarsmaysati aniga international bur wareega labaad saan u gudbay wareega saddexaad lagu gudbay international farmaajo la tashtay baa wararku usoo gaaraya raagaas iyo kuwii kale qaraabadiisaan u dhowaa ayuu la tashtay waxaan lagula taliyey chanskaaga haska luminin waxaa laga yaabaa in sidiba ku adkaystay khayre waa xanaaqay inti isagu codaysay wuxuu ku qasbay dhammaantood ama ka dhaadhiciyey inay codka ugu shubaan xasan sheekh halkaas waxaa ka dhacday marka washamsi baa ka dhacday waxaad la socotiin in muxuu ahaa farmaajo ay uu noqday madaxweynihii muxuu ahaa ugu sharafta darnaa sida loo bahgeliy loo codka 100 cod baa la dheeraa muxuu ahaa doorashooyinkii ka dhacay dalka weli ma dhacay carada loo qalay ninka in la dhaafiyo meesha axmed ukaan maxaa mashaqadiisiibu ku xumaa mise qaabka ninki tartanka qaabka uu macnaha u galay miyaad ka wadaa wa madaxweynihii ugu xumaa waxaan ka wadaa waa madaxweynihi ugu xumaa waxaan ka wadaa muxuu ahaa habkii ugu garay doorashada complete waxay ahayd mid negative ah wuxuu la dagaalamay dowlad goboleedyadii wuxuu la dagaalamay cid walba wuxuu noqday isolated bash qof keligii raba inuu wax walba maratay xukun dharsado tiima u shaqayn weyda waayo cod baa lagu kala baxay marka waxaa la odhan karaa waa qof waaxmedtobia meeshay ka baxday waayo etoobiyadii baa maanta diiqal waa kula jirto maratay inay kala dhaqaaqadaba ay u badan tahay axmed ma maqlaysaa haddii dadku ay u arkaan inuu isagu ay dabcan ay uu waxyaaba badan oo qalalaaso siyaasadeed iyo waxoo dhan u dhacay dabcan waxa weyaan cidda ag joogta iyo isaguba kole ku tahay isaga laftiisu uu dareemayaa in aanu popularity fiican inaanu lahayn ta kalena waxa weeyaan qofku isaga oo og natiijada haddana inuu wax kale oo beena iska rumaysto taasoo looma odhan karo erigan ay yidhaahdaan ingiriisku stupid soo maa qofkii oo og qofkii oo runtii arkaya haddana inuu been iska sii dhaadhiciyo ha inuu saasaa macnaha dadku ay ku sharfi lahaayeen uu kula heli lahaa ixtiraam iyo odhan lahaa aniga wati aniga caqabadaha ila kulmay waxyaabo kale uu dadka u sheegi lahaa u odhan lahaa waan doonayay inaan doorasho qabto anigu waa anigii hore idiin sheegay inaan oday soomaaliyeed noqonayo waxyaabahaas adeo nin ixtiraamo maaragtay madaxweynaha iyagii la yidhaaho noqon lahaa laakiin dee isagaa isgunaanaday isagaana isgowracay maxaa laga haddii aan usoo noqono xasan sheekh aan usoo noqono xasan sheekh waa madaxweyne nooceeyuu ahaa markii hore hadda madaxweyne nooceeyuu noqon doonaa maxaase laga fili karaa afarta sano ee soo socota dowladda siyaasadeed xasan sheekh waxyaaba badan oo maaratay lagu dhaliilo way jiraan oo ay kamid tahay inuusan
ciidamada sidaas joogtaan weysiinaynin xag ruu ahaa kaleeto oo lagu eedeynayna ruuha wuu jiraa oo isdabamarin badan oo xagga maamulka waa lagu eedeynayay dagaal kula galay jubbaland horta socotiin in isaga iyo madaxweynaha jubbaland ay muddo ay maaragtay xurguf aad u dhexaysay oo weliba xataa dagaalo ay halkaa ka dhaceen waa bilowdii intay jubbaland wada shaqaynayeen iyo intii ay sayeen intay wada shaqaynayeen baa badnayd hal sanna ishayeen sannadihii dambe oo dhan way sayeen marka axmed waxaan rabnaa ama xasan sheekha la doortay anigoo waktiga ka faa'idaysanayna axmed inagoo waktiga ka faa'idaysanayna xasan sheekh waa madaxweyne nooceeya baynu filaynaa dowladiisuna noocee bay noqon doontaa had iyo jeerna waxyaabaha baastka in la eego way fiican tahay laakiin ma go'aamin karaan mustaqbalka hadda laakiin wuxuu ku talagashan yahay dabcan waa waaye arag hadduu wax soo khaldi jiray hadduu doorashadii waayey haddii ay rag badan ishayeen haddada lafteedana dee qabiil meesha ma keenina xataa saaxiibtinimo iyo xulafaysi iyo inuu muwaadin macnaha dad soomaaliyeed midayn kara ayuu ku yimid marka sideebaaynu u arki karaynaa xasan sheekhan hadda la doortay afarta sanno ee lasoo socdana laga maaragtay fiil karaya waad ku qiyaasi karaysaa waxyaabaha qaarkood taariikhdii tagtay yar haddaan dulmaro xagga jubbaland dagaalada qaaday jubbaland kadibna wuxuu garwaasaday inaan maaratay dagaal waxba looga qaadaynin kadibna heshiis baa dhacay mudda wada shaqaynayeen muxuu ahaa jubbaland laakiin waxaa maarata ka cadal xun ninka intuu dagaal ku qaaday jubbaland dagaalka ku dhamaystay ee ku tegay waa farmaajo hase waa la dhihi kara waa nin smarti ah oo ugu arkay dagaal ku qaaday jubbaland kadibna wuxuu ka door biday inuu nabad kula shaqeeyo wayna dhacday wuu ku shaqeeyey haddana waxay noqdeen basfrandis oo loogu soo madaxtay supermarket marka haddaan usoo noqdo xasan sheekh maxaa laga filanayaa xasan sheekh waxaan u maraynayaa inuu noqon doono madaxweyne muxuu ahaa mideeye ummadda soomaaliyeed ama muxuu ahaa hardinkii siyaasadeed iyo jahweerka siyaasadeed dadku galay uu ka saari doono waayo experience khabrad wuxuu lahaa tobabare ku maamadaa qabiil ninkii bilaabay baa dhamaystaa wuxuu testi kusoo maray ama uu afar sano ayuu dalka nearly five years four and half ayuu madaxweyne ahaa waxyaaba badan oo maaratay waxaa jira out of reach uu noqonayo adu waxba ka qaban karin oo maaratay maadaama dal burbursan oo saka dagaalo sokeeya ka dhaceen dhaqaalihiisa hooseeya oo so many problems ay jireen waxyaaba badan oo mistakes way jiraan laakiin waxay u muuqataa nin wax ka bartay kalkiisii hore marka uu loganka uu qaatayna waa logan aad gabnu ahaa asaanta u fiican oo ah soomaali heshiisa dunidana la heshiisa waa soomaali laisku diray laisku horteen muddadii shantii sano ee farmaajo joogay dadka baa lasal qaybini hebel hebel iska firini muqdisho waxaa lagu leeyahay ruuxa bukhaarida fadhiya ee shaaha cabdig wuxuu ka cabsanaya ka kala fadhiya inuu mustoolada hor isto waayo dadku dhan baa laska horteen soomaali heshiisa ummadda la heshiisa dib heshiis la sameeyo dastuurka in la dhamaystiro adduunyadan in lala heshiiyo kolba aan dowlada maaratay nala dagaalamin oo xag political mistakes aan la sameyn waa slooga fiican waxaan rajeynayaa muxuu ahaa inuu dhisi doono muxuu ahaa guul goboleedyo wada shaqaynaya danta guud ee ummadda soomaalida ka shaqayn doonoaxmed dowlad goboleedadu dabcan way dhisan yihiin federaalka ee waxaad ka wadaa inay siyaasad midaysa ayuu keeni doonaa iyo hogaan midaysa waayo dowlad goboleedyadu way dhisnaayeen waa runahay waa dowlad goboleedya laisku horkeeno labalaba isu haysto marka in laga saaro critical tensionkaas arrimaha siyaasadeed ee la dhex dhigay waayo farmaajo waxaynu soconnaa in koonfur galbeed jeefka ay ugu jirtay galbidu jeef ay ugu jirtay dir shabeella jeefka ugu jirtay dagaalkiisu uu ahaa puntland iyo jubbaland arrintaas in meesha laga saaro oo dowlad goboleedyo isqbal oo ka amar qaadanaya dowladda federaal oo wada shaqaynaya ayuu abuurayaaba lagu aamsanaya ama u keeni doonaa iyo ummadda soomaaliyeed ee laska hor keenay qabiilooyinkii laisku diray dhibaatooyinkii la abuuray inuu noqon doono nin xalliya oo ummadda soomaaliya soo dhaweyn doona rajaynaya inkasta oo muxuu ahaa dhibaatooyinkii uu farmaajo dalka uga tegay ay qaadanayso muddo dheer in la baxnaaniyo waxaa la yidhahda muxuu ahaa deefka ratiga geela marka ay qodaxda muddo iska saar ku dhihi markaas tusin karaan marka
laakiin dhibaatadii uu geystay haddaa tartib tartiib loo saaray waa dhibkeeda wadaaamaat waa neefka geela oo qoraxdii baa kurku gus marka horta in skoorkeenki beeraha la dagaalami muxuu ahaa dowlgoboleedyada waxaasu muxuu ahay markaas teriska sida kenya dagaal kula galay waa kenya waa dadkii soomaali way badbaadisay shan boqol oo kula qaxootiga ilaa hadda ku jira muxuu ahaa xeryaha qaxootiga oo maratay boqolaal kun oo soomaali ayaa ku nool muxuu ahaa nairobi oo ganacsi ku haysta muxuu ahaa in ganacsiyadii laga wareejiyey kismaayo laga wareejiyey muxuu ahaa kenya ee loo wareejiyey ethiopia ee welibana farmaajo uu walaalkii ku wareejiyey in laga soo celiyo weeyaan safaaradihii shan toddobiy toban safaaradood ayuu wuxuu geeyey dad meeshiisa ah farmaajo waa in dadkaasoo laga soo celiya oo sumadda soomaali loo qaybiya safaaradaha awoodaaarbahaari la magaabaday ayuu gacan ku geliy marka waxaasoo in laga soo celiwaan xasa sheegan soo ahaa samafal soo ahaa madaxweyne soo noqday ahob inuu ahaa keeni doono soomaali isogol dhibaatada laga saaray dalkana maaratay horumar gaarsiin karo waxuuna ku dhaqaal wuxuu ahaa aan la kala aar goosan doon laakiin banaan u raacinaya midaas dad ka galay dalka ama saad ina ahaado kala jubbaland dadka ku dhintay inta la baarayo lana ogaanayo dadka ka dambeeyay gabadhii muxuu ahaa ikran tahay muu yaa jiray xaqeeda ku dambeysay iyo raadi weyn generaalgaal yaa dhexa ku dambeeyay qalbi dhagax yaa dhiibay yaa saxeexay waxaasoo in la baaro markaa lagu caddeeyo sadiilayaasha kadibna maxkamad la saaro laakiin wax walba waan cafinaynaa ma shaqaynayso waa inay noqotaa tusaale madaxweynaha hadda haysta iyo ka imaan doona in lala xisaabtami doono waa in la keenaa oo la tusaa weeyaan marka farmaajo iyo fahadkaas gruubkiisaas waa inaan loo ogolaa inay ka dhoofaan aadan cadda erbood oo ayna qaxootinimo weydiisan qatar tunisia ama turkiga ayna weydiisan oo lacagihii ay geysteen halkaas ayna si raaxale ugu noolaanin waa inay maxkamad maraan laguna cadeya haddayna dambi lahaynna la sii daayaa oo ay noqdaan dad muxuu ahaa soomaalida lamida haddii dhabku yeeshaanna maxkamadda la mariyaa arrintaas kusoo gagabaynayaa